cudurka coronavirus oo ah cudur muddooyinkan dambe saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka guudkiisa cudurka coronavirus oo markii ugu horeysay ka soo gudbay magaalada Wuhan ee China bishii December 2019kii kaasoo ka soo gudbay hal qof hal dal ilaa uu gaaray qaarada Aasiya ka soo talaabo cudurkan waxaa lagu tiriyaa ma uu family leeyahay zoonotic viruses kaasoo ka dhigan in cudurkan uu ka soo gudbo xayawaanka una gudbiyo dadka waxaana jira cudurro badan oo la mid ah coronavirus-ka oo xayawaanka ku dul nool markuu doonana u gudbaa dadka laakiin ilaa hadda waxaa la ogaaday in cudurkani ka yahay cudurro badan oo laga dhaxli karo xayawaanka oo ay la nool yihiin cudurkan ayaa leh calaamado lagu garto kadib markuu qofku qabay 15 cisho taas oo celcelis ahaan gaadheysa inuu qofku astaamahan isku arko 15 cisho waxaana ugu horeeya qof qalalan xumad saayid ah neeftuur ama neef qabatin cudurkan ayaa mucjisada kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu si fudud ku faafi karo laguna kala qaado qufaca dhibca biyood kala socda ee ka soo baxaya qofka qufacay afkiisa iyo hindhisada waana cudur aad u fidi oo waxaa jira dahfeedyo la qaaday oo lagu ogaaday noocyo ka mid ah COVID-19 nooca koowaad ayaa lagu magacaabaa Middle East Respiratory Syndrome COVID waxaana la daah qaaday 2012kii taasoo la ogaaday in geelu uu gudbiyo dadka halka nooca kale ee la diiwaan geliyay yahay Zephyr Acute Respiratory Syndrome COVID oo la ogaaday inay bisadu u gudbiso dadka hadaba yaa halista teeda ugu badan ugu jira cudurkaasi dadka qaar ayaa waliba qaadista cudurkani uga nugul qaarka kale dadka faqriga ah ee magaalooyinkeena ku nool ayaa badiyaa dhacda inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo fayadhowrka taasoo kordhisa fursadaha ay ku qaadi karaan cudurkani cusub dalkeena oo aan lahayn wax basrin bulshada iyo dawladuhu waxay caabuq kasto oo cusub la dhaqmaan sidii xasarad gaar ah halka ay u qaadi lahaayeen in ay tahay astaan cusub oo muujinaysa sida uu caalamku isu bedelayo hadii waa la inaga badbaadiyo cudurkan halista ah saameyn intee leeg ayuu inagu yeelan doonaa ma soo diyaar garoobi doonaa inaanu noqono dad diyaar u ah wax kasta oo caalamka soo wajaha Aasiya Maxamuud Cabdi Star TV Hargeysa